salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulli wanaagsan halkan ee warbaahinta city xuuraansiga wararka soomaalida ku soo dhawaada qodobada ugu doorkaran waxaa ka mid noqon doona guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada dayniile oo weerar lagu dilay qaar ka mid ah madax dhaqmeedka gobolka banaadir oo kulan la yeeshay wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo gaaray barakacyaal ku sugan duuleedka magaalada dhuusamareeb madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo sheegay inay dhacayso doorashada dalka barakacyaasha muqdisho oo xaalad adag soo wajahday kadib markii roob isdaba joog ah halkaasi ay ka da-een iyo wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka jubbaland oo warka soo saartay ganacsiga jubbaland qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garooba mar kale soo noqod wacan oo wanaagsan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada dayniile ayaa weerar ku geeriyooday warbixintaasi cumar guuxa inoo soo koobo qaraxan ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa waxaana uu ka dhacay xaafadda daarusalaam meel u dhow xoolqalka waxaana la sheegay inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaabac qaar ka mid a dadka ku nool goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa ay ahayd mid aad u weyn lagana maqlay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka banaadir gaariga uu qaraxa haleelay ayaa waxaa wateey mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada dayniile ee gobolka banaadir wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga uu watay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda degmada dayniile cabdi maxamed maxamuud islamarkaana uu u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray weerarkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaanna kuwa buliiska ayaa halkaasi gaaray iyagoona ka qaaday meydka guddoomiye ku-xigeenka iyo dad kale oo waxyeello uu ka soo gaaray weerarkaasi cumar guux warbaahinta city jowhar qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka banaadir ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya maxamed xuseen rooble warbixintaasi waxaa muqdisho inoogu soo dirtay shamise cabdigeedey wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka oo waa dowlad goboleedkaasi ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee deegaanada jubbaland xilli maalmihii ugu dambeeyey suuqyada waaweyn ee magaalada kismaayo laga dareemayay sarakac ballaaran oo ku yimid qiimaha la iibiyo burka bariiska iyo kuwa kale oo dhowr ah cabdinuur cali ayaa sheegay in xilligan ay hagaagsan yihiin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaanada dowlad goboleedka jubbaland dhanka kalena waxa uu u mahad celiyey ganacsatada deegaanadaasi isagoona sheegay inay wasaaraddu la shaqeeyeen xilli lagu guda jiro xaalada covid sagaal iyo toban maalmada waxyaabihii aad dareemayseen oo aan ma maqlay oo leedaan xoogaa waxba hebel waxba ku darsamay hebel waxba ku darsamay la lahaa waxay ahayd kala go-a dhacay mooyaane wax kale oo culays oo kalo jira ma jirin wax maxay ahayd lagu talagalayna ma ahayn wax maqaadiin rabbi keenay waayo haddana macaashadii waa wada timid wax kastana sidoodiya kusoo noqday weliba qaar hoos ugu dhacay badanaa jira oo hadda hoos usii socdo waxaana waa la socotaan soomaalida iska dabeecaddeeda waayo markii badeecaduna yaraato ganacsatana weligeed ahaan jirta badeecada markaa yaraato inta yaro taallo qofna sidiisu ku dhameeya qofna waxyaro kula daraa marka intaas waxay ahayd way dadaalayeen qolada rugta ganacsiga maxay j c c i oo runtii aan aada soo shaqeyno isaga warqa waxaan leenahay dadaalka ay sameeyaan maxay rugta ganacsiga waa ugu mahadcelinaya ilahay ka sokow dadaalka ay sameeyaan waxaan leeyahay marka dadka reer jubbaland in aad ogaataan sidaas waxyaabaha aytamada mar waa la waayaa marna waa yaraadaan marna sidii maxay ahayd aaday u yimaadaan oo waa badeecada way taallaa marka intaas wax kaloo dhibaata jira ma jiraan ilahay mahadii haddana alxamdulilah waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ruuta ganacsigana waxaan ku ammaanayaa had iyo jeer waxay u dhega fudud yihiin isku xirka wasaaradda iyo ganacsatada iyo ganacsatada cabashadooda keliya intaas keliya maahan ganacsatada cabashaay keeni karaan ayagana cabashadooda ruugta ganacsiga noo soo marayaan kadiba wasaaradda keenaan markaasa dowladda la wadaagnaa haddana waxba dhibaato oo jira malaha alxamdulilah waxaan leenahay ilaahay hanoo siyaadiya wanaagga iyo maxaa yeeli iyo caafimaadkana ilahay cudurkan hanaga dul qaada cudurkan ummadda soomaaliyeed waa dhibi adduunka o dhan waa dhibi gaar ahaan soomaaliya aniga waxaan hadda leenahay dad iska maxay ahaayeen soomaalida iska dowlad macnaha soo kakabanayaan marka dhibaato badan soo maray cumar guux warbaahinta city jowhar xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ayaa gaaray barakacyaal ku sugan duuleedka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug
xil dhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay wehlinayeen kuwa galmudug iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka dhuuse Mareeba ayaa gaaray deegaano dhanka baqooyi ka xiga magaalada dhuuse Mareeba ee caasimadda galmudug. Ujeedka xildhibaanada ayaa waxay tahay u koorgelidda xaaladda ay ku nool yihiin dadkii bil ka hor kasoo barakacay dagaaladii deegaanada Xanaanbuur, kuwaasi oo halkaasi deegaansanaya. Doomiyaha magaalada dhuuse Mareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Axmed Geedo Qorow iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dadkani dhibaataysan oo muddo ka maqnaa guryahooda la soo caawiyo. Waxaana waanwaanta laga wada deegaanka ay meel fiican marayso, balse dadku ay weli ku laaban, sidaa oo kalena dadkani duruufda ku qasabtay in ay kaam galaan ayna u baahan yihiin in loo soo gurmado. Sidoo kale ciidamadii xoogga dalka ayaa jooga qalabka sidii magaalada oo ammaankeedu hadda wuu fiican yahay, haseye heshiiskiina meel fiican ayuu marayaa oo maaragtay hadda waxyaabo badanaa laga soo gudbo la soo heshiisiyey, waxna way dhiman yihiin. Hase yeeshee kalsoonidii magaaladii dadkii ugu laabo lahaayeen oo ay qof walba gurigeedii intay ku tagto ay ku cibaadaysan lahayd weli lama hayo. Walba oo marka hore dadkan u soo gurman karta ama gacan la soo gaari karta, dadka halkan degan ama zoonahan degan dhaqankooda kamid ma ahayn inay kaamam galaan, dhaqankooda kamid ma ahayn inay baahidooda muujiyaan, laakiin hadday dhacday waxaa muuqata dee duruuf jirtaa inay keentay bay ayay tusinaysaa. Laakiin waxaan kal jar u lahayn oo dhaqan u lahayn ma aysan ahayn in maarata runtii sidaan oo kale ay dhacdo. Marka marba haddii dee waxaa la dhahay duruufa timid kolley sidaan keentay, marka mar hadday duruuftaana timid waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo dee dadkan duruuftooda kala qayb qaadan karta oo wax la xallin karta. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay dalka ka dhici doonto doorasho qof ii cod ah loona dhan yahay. Warbixintan Cumar Guuxa inoo soo koobo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ku gaaray dalka Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi ninka lagu magacaabo Felix Tshisekedi, ahna madaxweynaha Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu kaga mahadceliyey dadaallada ay Soomaaliya ka wadaan Midowga Afrika, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya dhinac walba ay horumar ka samaysay iyo in Soomaaliya ay hayso waddada ay ku dhismayaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Inta lagu guda jiray kulankaasi ayaa waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay in heer gabagaba ay marayaan, soona dhaweynayo dadaalada ay wadaan Midowga Afrika ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social and political reforms. Soomaaliya sida walaalaheen DRC waxaan dhinac walba ka sameynay horumar la taaban karo. Soomaaliya maanta ma aha warkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Sida walaalahooda DRC, dadka Soomaaliyeedu waxay doonayaan inay tiir dhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaal u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan dadaalada Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah loo dhan yahay kuna dhacda waqtigeeda, dowladdeedu waxay soo dhaweynaysaa kaalinta Midowga Afrika ee fududeynta habraaca ay leeyihiin oo hormuudka ka yihiin Soomaalida, taasi oo horseedi doonta wada hadal u dhexeeya dhammaan basaamilayda Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay habraaca noocaasi inuu gacan ka geysan doono dib u soo celinta kalsoonida iyo xallinta qodobada la isku hayo ee doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dowladnimada. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay joogitaanka Midowga Afrika iyo doorkooda fududeyntu inuu gacan ka geysan doono is-aaminaaddu inay dib u soo noqoto. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux.
barka ayaasha ku nool magaalada muqdisho caasimadda dalka ayaa waxa soo food saartay xaalad adag kadib markii saacadihii la soo dhaafay ee halkaasii ka daayay roob warbixintaasi waxa markale muqdisho noogu soo dirtay shamiis cabdi geedi daaimaad aad ilmihii dhamm isku tootoosaleenin hoos ambiya ka soo gal bac masaar saameyn aan wanaagsaneyn ayaa ka dhalatay roobab saacadihii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada tan muqdisho guryaalkii ilmaana joogaankii ordi kara waa ordi xiliyadan oo kale dadka barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha degmooyinka gobolka banaadir iyo hareerihiisa kuwaasi oo degan guryo ka samaysan cooshado ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyinka uu u geystay roobabkaasi hooyo farxiyo oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerooyinkaasi barakacayaasha ayaa waxa ay ka warameysaa dhibaatadii ay kala kulmeen roobabkii da'ayay habeenadan waxa ayna sheegtay in dadka qaar ay isaga carareen xerooyinka halka kuwa aan carari karin ay daadsan yihiin bannaanka saameynta xale roobkan adi waqti salaada suxuurta markaa soo dhahdaa noo imaada haddaa imaada adi ilmihii dhamm isku tootoosaleenin hoos ambiya ka soo gal bac ma saaran guryaalkii ilmaana joogaankii ordi kara waa ordi alxamdulilah waa noolnahay hadda bac ma haysano ilmooleyaa liyahay qof bac ku siinaya ma arkayso marka ilaahay noo gargaaro waxaa u baahanahay bacyaal guryaalkii bac ma saarno roobkii waa deynaa buushyaalkii dabeeshiyo eber siisa bac ma saarno biyihii hafaad roob hadda laykoob yahay biyihii warta waa kana warta afkeeda degangnahay biyihii waa soo noqdeen haddaa ku soo celiyo bis way ka kacbay haddii kistaan yarba hadda ceeyo meeshaa haysanaa oo banaankan la fadhiyo guryaalkii dhan biyo buuxaa marka bacyaal ma haysano bacaa u baahannahay soonaa lagu jiraa wax siis karta ilaaha iska leh waxaa rabi laheen bacyaalkaas iyo wixii kale noo awoodo shamiis cabdi geedi warbaahinta city muqdisho weli halkaad nagala socotaan warbaahinta city waxaadna maqlaysaan daawanaysaan xuuraansiga wararka soomaalida ugu dambeyntii wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka jubbaland ayaa war ka soo saartay ganacsiga dowlad goboleedkaasi warbixintani mar kale ha inoo soo koobo cumar guux wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa dowlad goboleedkaasi ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee deegaanada jubbaland xilli maalmihii ugu dambeeyey suuqyada waaweyn ee magaalada kismaayo laga dareemayay sarakac ballaaran oo ku yimid qiimaha la iibiyo burka briiska iyo kuwa kale oo dhowr ah cabdinuur cali ayaa sheegay in xilligan ay hagaagsan yihiin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee deegaanada dowlad goboleedka jubbaland dhanka kalena waxa uu u mahad celiyey ganacsatada deegaanadaasi isagoona sheegay inay wasaaraddu la shaqeeyeen xilli lagu gudi jiro xaaladda covid sagaal iyo toban caalamada waxyaabihii aad dareemayseen oo aan ma maqlay oo leedan hebel waxba ku darsan hebel waxba ku darsan lalahaa waxay ahayd kala baca dhacay mooyaane wax kale oo culays oo kala jira ma jirin wax maxay ahayd lagu talagalayna ma ahayn wax maqaadiir rabdi keenay waayo haddana macaashadii waa wada timid wax kastana sidoodii kusoo noqday weliba qaar hoos ugu dhacay badanaa jira oo hadda hoos usii socdo waxaana waa la socotaan soomaalida dabeecadeeda waayo markii badeecadama yaraato ganacsatana weligeed ahaan jirta badeecada markaa yaraato inta yaroo taalo qofna sidiisu ku dhameeya qofna wax yaroo kula daraa marka intaas waxay ahayd way dadaalayeen qolada rugta ganacsiga maxay JCCI oo runtii aan aada soo shaqeyno isaga warqab waxaan leenahay dadaalka ay sameeyaan maxay rugta ganacsiga waa ugu mahad celinaya ilahay ka sokow dadaalka ay sameeyaan waxaan leeyahay marka dadka reer jubbaland in aada ogaataan sidaas waxyaabaha caytamada mar waa la waayaa marna waa yaraadaan marna sidii maxay ahayd aada u yimaadaan oo waa badaada way taalaa marka intaas wax kaloo dhibaata jira ma jiraan ilahay mahadii haddana alxamdulilah waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ruuta ganacsigan waxaan ku ammaanayaa had iyo jeer waxay u dhega fudud yihiin isku xirka wasaaradda iyo ganacsatada iyo ganacsatada cabashadooda keliya intaas keliya maahan ganacsatada cabasha ay keeni karaan ayagana cabashadooda rugta ganacsiga noo soo marayaan kadib wasaaradda keenaan markaas dowladda la wadaagnaa haddana waxba dhibaato oo jira malaha alxamdulilah waxaan leenahay ilaahay hanoo siyaadiyo wanaaga iyo maxaa yeeli iyo caafimaadkana ilahay cudurkan hanaga dul qaado cudurkan ummadda soomaaliyeed waa dhibi adduunka dhan oo dhibi gaar ahaan soomaaliya aniga waxaan hadda leenahay dad iska maxay ahaayeen soomaalida iska dowlad macnaha soo kakabanayaan marka dhibaato badan soo maray cumar guux warbaahinta city jowhar aad u mahadsan yahay cumar guux xoraansiga wararka soomaalida aad kala socoteen warbaahinta city oo idinla socodsiinaya anigoo zakariya cusmaan cabdi kaamiradu waa
يوسف أبو بكر إبراهيم فرسامد وعمر جوح إنتان كل مدونه حوران سجى حوران سجى سحجى رمضان ونكسن.